wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa koox ka socota xafiiska badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland u kala dirtay gobolada Daadmareed, Maroodi Jeex iyo Awdal. Kooxdan ayaa waxa ay ka shaqeynayaan isla markaasina la tacaalayaan ayaa ku dhashay qaar ka mid ah beeraha goboladaasi isla markaasina cabasho ay ka muujiyeen beeraleyda goboladaasi. Kooxdan ayaa waxa goboladaasi u kala dirtay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Marwo Yurub Abiib Cabdi waxana ugu horeyn halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Soomaaliland ee wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Siciid Maxamed waxana uu faahfaahin ka bixiyay howlwadeenadan qalabaysan ee wasaaraddu u direyso gobolada Daadmareed iyo Maroodi Jeex iyo Awdal. Maanta insha Allah taala waxaan u direynaa tiimkii waaxda badbaadada beeraha waxay kooban yahay سدح تيم بانو ديرين إن شاء الله سدح قبل داد مرير يوم رودي جيح يا أودل وحي قبنا إن شاء الله شغالها اللو بوفينتا يو وعي قلين تدين عيانا دي عدرة دي بيرها قودهان يعني وحقبت كي وزارة مالين والبانو تليني أما واحدة بدبالي بيرها واللو تليني بيريلي دي هالكا هي مادين وزارة بيرها وزارة هرمونت بيرها حق عيانة دي وعدرة دي بيرها سيتشوك طبعا وتليني فإن شاء الله يمكا لفت جيدة وحلو قبنا إن شاء الله اللي هو عيقلين يبو فينت بريلي دي قدهان يعني وحي مادين وزارة دي يو عيانك أورا دي وفافي وفافي بيرتي دي بدنا هلكم بي مادين وزارة دي وحاكا في عان وحوي بلوغي إن لوح للان وزارة دي بيرها وزارده هم بيرها إنه يمدن أما واحدة بدبادة بيرها يعني تلابو تلابو لو غادية دينعا بدبادة أما حكمين تقود دينعا عيانك يعدر دي بيرها قبل قبل دي وحال كاسي كهذا الشيء وزير كوحينك وسارده هرمارينتا بيرها سومالي لان مروا يوروبا أبيبا وحنا أي بيرليدا هرين سومالي لان أسو جيدي سي إن أي مروا بالاسو حليلان وسارده هرمارينتا بيرها سومالي لان هدي أي لكل مال عقبادة عين كان أو كلا سيحل لوغو هلو waxa weeyaanun laba qodob ayaan maanta halkan waxaan ku dhahdaa ku fulinaa insha Allah markay dadka cabasho badan ay ka soo yeedhay oo beerihi cayayaan uu kaga dhashay isla markaana sanadkan iyadoo roob badan idaay haddana waxaan kugu dhahdaa beerihi aanay maartay hawl badan ay dadkii kaga timay cayayaankii oo beerihi kaga dhashay oo ay waxba si fiican u bixi waayeen isla markaana ay cabasho badan ay soo gaarsiiyeen wasaaradda horumarinta beeraha ayaa insha Allah waxaan doonaynaa inaan cabashadii ka jawaabno isla markaana sidoo sheegay agaasimahu maanta saddex gobol ayaan u diri doonaa insha Allah inta kalena waan ku xigsiin doonaa hadii la yiraahdo baysta baan u fili doonaa insha Allah marka wax weeyaan gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiil iyo Awdal iyo Daadmareed afar bay noqonayaan afarta gobol baan geli doonaa maanta hadii la yiraahdo insha Allah markaan inta dhameeyeen inta ku xigtaan u geli doonaa shaqada way sii socon doonta hadii la yiraahdo marka laba qodob baan halkan ka fulinayna inaan cabashada beeraha ka soo yeedhayso waliba goobahi aad looga qeydiyay cabashadu ka soo yeedhay aan la eegno wixii meesha ka jira isla markaana aanay shaqaaluhu soo noqonay markay wixii arkaan ay fuliyaan hawshii iyagu qalabkood iyo dawadoodii iyo baabuurtoodii buufintoodii sita ay dabeytana ay hawshii fuliyaan baan ugu direynaa qodobka labaadna waa inay wacyigelin dadka siiyaan oo markay buufiyaan beeraha ay goobtii tagaan dadkana ay ka wacyigeliyaan muddada aan waxba laga goosanayn beerta la gelin maxaan ku jiraa iyadoo wasaaraddu ay talaabooyin badan qaaday oo ay hubisay sumaha lagu buufinayo oo kuwii khatarta ahaa oo dhan laga joojiyey oo ay yihiin qaar aan imika dhibaato badan xambaarsanayn haddana waxay sharci ah inaan qof intaas oo cisho waxba ka goosan beerta laba wiig ambaba toban cisho inta ay suntaasi ka baxaysa inaan beerta waxba ka goosan dadkeena marka beertii imika la buufiyo isla markiiba way gelayaan waxna way ka goosanayaan way ku sumoobayaan sida horeba u dhacday marka wacyigelin iyo waxaan isku raacinaynaa iyo inaan shaqadii qabanno hadii la yiraahdo anagoo dadkayga iyo qarankayga waxba ka akrinaynin isla markaana ay tahay wasaaradda waxay u xilsaaran tahay oo ay dadkeenu iyagoo tabcaya annaguna ka dowlad ahaan ay tahay inaan ka caawino dawadii oo bilaasha baabuurtii iyo maxaan kugu dhahday dawladdu wixii ay u heshay bajad ay ku hawlgeliso labada qodob baan maanta insha Allah waan fulinaynaa imikana insha Allah waa dhaqaaqi doonaan way kala bixi doonaan haddii la yiraahdo wasiir inagoo og in beeraleydaasi ay kooban yihiin soo cawday bulshada ma u faahfaahin karaysaa cudurkan ama xanuunkan haleela beerahaas horta inkastaan aanu gudee inuu agaasimaheedu u taagan yahay haddana inta badan laba ciladood bay u badan yihiin xanuun dusha kaga dhashay mid hoosta kaga soo baxa ka dhibaatada badan keenana waa xanuunka dhirta soo raacay xagga siidka kaga yimaada hoosta ka soo baxa oo kaasa maxaan ku dhahaa tacaaliddiisu ay adagtay laakiin ka dusha kaga dhaca waa wax la yaqaano oo isla markaana marka la buufiyo aan
مدلقوا أركهينين أم بين تي كجو أيسام كسرن قرهين.